بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلتي وناكسن داوضي الملكستوى توكتان كسور دوادا مركلة إيو برنامجك هلو دكتر أو حلقان أتوس وقبرتين إنا ندين كغسو قد بنو استوديها نكولا نهاي مقالة دا لندن داوضي البرنامج كان وحا نقلق إبغاتا دكتور علي معو أويس أو كميدا تخاتير تصومالي دا أو خبرت دا آت كأسر يسأوله لنا عافماتك daktarku waxa uu iminka ku sugan yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya halkaas oo uu barnaamijka si toos ah uga qayb galo isagoo waqtigiisa aan uga mahadcelinayno oo su'aalaha uga jawaabo dhammaan dadka Soomaalida meel kasta oo ay dunida ka joogan daawadaya barnaamijka waxa uu isugu jiri doonaa su'aalo iyo macluumaad aan weydiin doono Dr. Cali Macow oo barnaamijka mowduuciisa ku saabsan iyo qaybaha kale ee barnaamijka oo intiisa badan aad su'aalo ku soo weydiin kartaan ku saabsan dhinaca caafimaadka oo su'aal walba uu dhaqtarka idin kaga jawaabi doono cidii fursada u hesha aad baad u mahadsantiin daawadayaal meel kasta aad joogtaan waan filayaa cid kasta oo danaynaysa dhaqtarka inay su'aalaheeda sii diyaarsan doonto si ay marka macluumaadka ay doonayso uga hesho jawaabaha uu bixin doono doktorka haddaba barnaamijka qaybtiisa hore waxaynu ku eegi doonaa mowduucii noo soo socday maalmahan oo ku saabsanaa dhibaatooyinka lafa xanuunka keena maanta si gaara dhakhtarku wuxuu uga hadli doonaa dhibaatada dhinaca lafaha ee ku iman karta haweenka marka ay da'da caadadu ay ka gudbaan haddaba arintaa ayuu noo sharaxi doonaa dhakhtarka waad ku mahadsantihiin sida aad barnaamijkan mar walba ula socotaan waa tahay doktore mowduuca maantay aan soo sheegay aad noo soo diyaarisay noo sharax maxaa dhibaata uu ku iman kara haweenka marka caadada ay ka dhammaato xanuunada dhinaca lafaha bismi illaahi raxmaan raxiim nidaara cabdiqaadir nidaara aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waxaan kaloon u mahadcelinayaa kalsan t v fursadan wanaagsan oo na siiyey inta shaqalaheeda oo dhan iyo madaxdeediba waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin waxaan kaloo salaan rabaa inaan u diro ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu khaasatan reer kenya oo hadda aan xaadir ku ahay nairobi reer kenya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaas kadib cabdiqaadir nidaara markaa su-aashaa soo noqdo horta cudurkan boqolkiiba 80% dumarka dhaca waa dumarka khaas u yahay weliba markii ay caadada ka tagto uu khaas u yahay cudurkaas ayaan rabnaa caawo inaan kaadano saddex brogram horaan soo marnay ahaa mid arthritiska ah mid rheumatoid arthritis ah iyo mid matrana ah kan hadda osteoporosiska oo asagana laftigiisa uu qayb uu ka yahay rheumatiska laakiin ah markii waxyaala qaarkooda uu jirka ka baxo waxaa ka mid ah markaa kuu sheego qofka caadada markay ka joogsanayso horta dadkan maati soomaalida ah 47 sano 48 sano ayaa caadada ku bilowday inay ka istaagto markay ka istaagto ayuu ku bilaabanayaa waxaa jira hormoon la yidhaahdo ostrogen hormoonkaas ayaa ka yaraanaya
مركو كيرانو وحا كده ما لا يا معركتي كالشم كي فيتامين دي هي حوس ود عايا سيدا اد اوغتahay رير لم رير معركتي يو كي وحي يقاني قف كساوي لي هذا كالشم كي فيتامين دي كي با ايغويا مركا كل غوت وحي يرادان فيتامين دي اي كالشم با ايغا يرب يرادان مركا اد اركتو وحا ويهي كالشم فيتامين دي وحا بغل كي با 80% كده ما با marku qofka dumarka ay tahay oo dumarkaas waliba oo jiro caadada markay ka istaagto waxa jira ilaa 15% oo raga ku dhaca oo yar yahay aad u yar yahay raga 15% marka cudurkaas waxa la yiraahdaa osteoporosis baa la yiraahdaa osteoporosis marka osteoporosis waa cudur runtii lafahan ilaalinaya qofka dumarka markay ku timaado adiga 47 ilaa 50 jir waxa lagu dhahaya bur baa la yeeshtaa habeenkii baa garaacaya lafihii baa idikaanaya waxa ma taqaan qof waa habeenkii dhan ma seexan karo digtaasi way salafaa qof dubad loo hayso lagu tumaayo oo kala naabi lafihii baa isjibinaya marka taas ayaa lagu gartaa marka ugu horeysa marka ka xigtana dhiigaga laga qaadaya dhiigagaas hadii la qaado calcium ka vitamin D ga iyo waxa la fiirinayaa taqaada dhiiga kala la fiirinayaa markii la fiiriyo waa la ogaan karaa maantana waxaan joognaa adduun casri ah dawooyin ayaa jira kuwa irbadaha jira kuwa waxaa jira bishii mar la qaato kuwa wiigii mar la qaato marka dawooyin badan oo waxaas looga hortegi karo laga joojin karo intu geysan laakiin haddii waxaa ka hortagaas aan la samaynin waxaa imaanaya in laftii ay jabto iska ayadoo socota in iska jabto qafka oo lugtii ay taqaana ama inta ka jabto ama lugta hoose ka jabto ama lugta dhexda ay ka jabto ayadoo cidna wax u geysanin cidna wax ku dhufanin oo taqaana iska jabto wax kalena ma keenaya markii lafihii ay saa u dhalaalaan ayaa waxay noqonayaan lafihii baa waxay noqonayaan caag oo kale bush unba iska oranayaa wa iska bura waa iska bura buraysaa marka way jijabaysaa marka saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dawooyinkaas in la siiyo dumarka markay xoogaa da'ay yihiin lafaha layga hayaa waraalkaasa layga hayaa waxa weeye cudur badan aa jira dumarkaana u badan rheumatoid arthritiska arthritiska laftigiisa oo dumarka u badan laakiin culeyskana wuu keenaa raggana wuu ku dhacaa laakiin dumarka u badan anoo aad iyo aad ugu xunnahay marka wax kalena maaha waxa keenaya lafahaas haddii xanuunkaas uu jiro marka loo qaadan maayo si serious loo qaadan maayo ma la dhegaysanayo qofkaana waxay ubaahan tahay in la dhegaysto oo la fiiriyo oo la yidhaahdo waa yahay haddii xanuunkaas duu kahay dhaktarkan ku geenaya dhaktarkaas haddii uu wax ka garanayo hadduuna ka garanayn dawo lafaha la qaato laga qaato xanuun baabiiya ah lagu siinayaa kaasna waxba ma sheego weliba sida u k kooda dabool bid la yidhaahdo ayaa lagu garaaca habeen iyo maalina la siiyaa kaasna caafimaad ma keenaya cudur buu keenaya waa tahay doctore waxaa sheegtay arrin aada muhiim u ah oo dhibaato ku ah inta badan dumarka marka dumarku ma ka sii gaashaaman karaan oo ma ka sii hortegi karaan dhibaatadaas inay ku dhacdo inta ay fiican yihiin oo caadadu ay caadi uga socoto ma waxyaaba ay sii cuni karaan oo fitamiinaha miyaa jira oo hadhow saacidaaya markii caadada ka dhammaato oo kale in ay lafahooda ilaaliyaan ma jiraa cabdiqaadir nidaara aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa haa way is ilaalin karaan waxaa lagu ilaalin karaa oo u badan cunooyinka caadiga ah sidii caanaha ama yogurtka loo yaqaan ama cheeska ka loo yaqaan ama formaja unaqaana soomaaliya daanahay kuwaas ayaa horta haddii aad cunto intii caadada ay socoto haddii kuwaas oo regulary loo cuno oo bil kasta iyo week kasta iyo maalin kasta la cuno ma ku imaanayo cudurkaas siduu kugu imaan way adag tahay marka horta waxaa loo baahan yahay cuntooyinka in la ilaaliyo annaga saad og tahay waxaan u badannahay bris iyo basto iyo mofi inaan cunno oo cuntooyinkaas maaragtay weliba vegetableka iyo insaladka iyo caanahaas maaragtay waa aad baan ugu yarnaayo oo ma qaadano waa dadka keliya oo africa loo yaqaano inayna cudurkaas ayna ku dhicin soomaalida kalena maaha soomaalida waa caanaha badan ay cadaan ummadda caanaha oo mataqaanaa degan dhinacaan oo dhan lafahooda sidii osteoporosis kuibaan way adag tahay maxaa dhacay anagii caanihii asoo fadhiya ee asoo bacaan ah iyo ayaan cabnaa oo cabaan markasta qaadanaa burcad baa la sameeyaa burcadkaasaa la cunayaa
marka wax weyn Soomaalida aad iyo aad bay butaqaan laakiin si aad u tagnay raa soo baxnay ayaa cudurkan aad ugu soo batay Soomaalida waxa lagu yaqaan cadaanka lagu yaqaan cudurkan waa tahay su'aasha kale muhiimka doctor aan ku weydiinaya waxay tahay waa tahay qofkii markii uu ku dhaco cudurkaas dabcan daawooyin loo isticmaala jira waxyaabo aan daawooyinayn oo cunnada ay wax ka bedeli karto qofka hadduu isku arko cudurkaas ma jira ha duwad aad iyo aad waxaa fiican ma aragtay haddii cuntooyinka calcium ku jiro iyo vitamin d iyo ku jiro maaha inta boodska la tago vitamin d inta la soo qaato la daldalo waa laga fiican yahay cuntooyinka ayaa ka fiican oo jirkaaga intuu ka shaqeeyo uu wixii saxda ahaa oo lafaha geynaya kaasaa ka wanaagsan laakiin haddii mataqaanaa aad tiraahdo kriina meelaha kasoo qaadanaya aan cunaya oo vitaminkiya ka hortegaya vitamin d-ga maxuma laftigeed laakiin walxaa ka fiican caanahaas jiiska qudaarta fruutska haddii aad cunto ayaa ka wanaagsan waa tahay doctor waa kuu soo noqon doonaa daawadayaal markaan daawadayaal markaan waxaanu soo gaarnay waqtigii aan telefoonada idiin soo gudbin jirnay oo aad barnaamijka telefoonada uga qayb qaadan kartaan adigoo dhakhtarka weydiin kara su'aalaha ku saabsan dhinaca caafimaadka oo dhan isagoo talo iyo faker idinka siin doona dhakhtarka waa tahay telefoonada waa idiin furan yihiin waa soo wici kartaan waayahay doctore marka arrintaas ma ku xiran tahay hooyada caruurta badan soo dhashay iyo hooyada caruur yar soo dhashay ma cudurku ma ku kala dhib badan yahay mise waa isku mid horta runtii weli lama baarin cabdiqaadirow lama baarin qofka ilmo badan dhala ama qofka ilmaha yar dhala sidaad ogtahay yurub laba ama sala dhalaa ka badan lama dhalo marka annaga waa dadka tobanka iyo shan iyo tobanka dhala igaraali noqo garatay marka waxwaaye markaad u fiirsato marka ay qofka dumarka uu dhalmadiisa badan yahay dabcan jirkiisa waa la isticmaalay isticmaal badan baa la isticmaalay maxaa dhacay cunugii ku koraya lafihiibuu wax ka cunayaa jirkeedu wax ka cunayaa ayadiibuu u dhuuqayaa marka cunugaas meesha ku koraya marka dhalmada markay badato haddii qofka dumarka runtii isticmaal badan bay gelaysaa wax dhici kara waaye mataqaanaa weli baaritaan laguma samaynin laakiin wax dhici kara waaye maaragtay hadday dhalmada badan tahay in mataqaanaa calciumka iyo vitamin d-ga uu si fudud ugu dhamaado waa tahay arrinta kale muhiimka doctor aan ku weydiinayo marka meeqa inta badan wax sii socdo miyaa mise qofka hadduu ku dhaco haddii aan wax laga qabanin ilaa marka dambe uu cuuriyaan ka dhigo qofka wuu wadaayaa cudurka mise waqti uu ku eg yahay kadib qofka caadi uu kusoo noqon karaa runtii waxaa la rabaa ugu yaraan ilaa 65 sano in la wado maxaa dhacay dhe marba markaad ka duqoobayso ayuu mataqaana dhibaata ka gaarsanaya laakiin hormoonkaas soo naqan maayo mar hadduu baxo hormoonka ostrogenka la yidhaahdo laakiin hadhowdii markii aad ka hortagto oo mataqaana lafaaga ay ku dhisan yihiin ma ku imaanayo mar dambe kugu soo naqan maayo laakiin fakta hore ayuu dhibaatadiisa badan tahay fakta hore ayuu dhibaatadiisa badan tahay oo kugu sameynayaa maaragtay saameyn buu kugu yeelanayaa lafahaaga in mataqaana ay ka dhamaadaan vitamin d-ga iyo calciumka weliba tartiib buu dhamaanayaa tartiib wixii mataqaana markii hore balansa jiray oo wixii mataqaana lafihii dhisaya ayaa socda waa tahay doctor telefoonadii ayaan bilaabaynaa qof baana soo wacaya hallo wacalaykum asalaam walaal magacaaga iyo meeshaad joogteen maxaa lagu yihaahdaa maryan aadan xaggee joogtaa walaal germany haye maxaa weydiinaysaa dhakhtarka yaa walaal codkaaga kor u qaad maxaa tiri
inuu cudurka tyroidka saameyn ku leeyahay caadada iyo in kale miya? Waayahay Maryam. Maryam, waa mahadsan tahay. Doctore Maryam waxay ku tiri cudurka tyroidka Germany ayay joogtaa, caadada ma qaldi karaa, macnaha saameyn ma ku yeelan karaa habka caadadu u socoto qofkii qaba cudurka tyroid? Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Maryam. Reer Jarmalna waa salaamayaa. Ha, wuu ku yeelanayaa, saameyn buu ku yeelanayaa haddii tyroid problemkiisa aad qabto. Tyroidka sidaad og tahay saddex nuuc baa jira, midka high tyroid layiraahdo sareeya, midka low tyroid layiraahdo hooseeya, iyo kan goytarka layiraahdo burada weyn keena. Haddii saddexdooda midkooda aad qabto, saameyn buu ku yeelanayaa caadadii in bataanay wareerto, inay yaraato, inay badalato, inay gogo-ogo. Dhibaato badan buu leeyahay, xataa ubadka inaad uur qaado wuu joojinayaa, wuu kaa qaldaayaa, ma qaadi kartay ama wuu soo ridayaa, oo ilmihii way soo dhacayaa. Waa tahay Maryam, waxaan u malaynayaa inay fahamtay jawaabta dhakhtarka. Marka doctore, laakiin tyroidka dhuunta keliya miya, mise meelo kale wuu ka yimaadaa? Tyroidka waxa la yidhaahdo Cabdiqaadir Nadaa, wuxuu horta asalkiisa uu la leeyahay xiriir la leeyahay maskaxda toos. Doctore, wax yar ii sug, qof kale ayna soo wacaya. Hallow. Waalaykum asalaam. Walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga iyo meeshaad joogtid. Walaal, magacayga korama ka soo hadlaya, waxa la yidhaahdaa gabar hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Hooyo Soomaaliyeed, xaggee joogtaa? Boorama. Walaal, si fiican ma kuu maqli karno, codkaaga aad u noogu gaaban yahay. Maxaa tiri? Waxa weydiinayaa walaal, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, waxaan joogaa Boorama. Waxa weydiinayaa aadada oo qalqal igu haysa xoog, tan mid walba may fahmaysaa, may maqlaysaa? Ay walaal, waxaa tiri kaayada dhibaatadeeda, maxaa tiri? Marka maxaa keena miya? Waa tahay walaal, waa mahadsan tahay. Doctore, hooyo Soomaaliyeed Boorama ayay joogtaa, waxay leedahay kaadida ayaa khalkhal igu haysa. Ya, halo. Waxay tiri waa tahay doctore, waxay tiri caadada ayaa khalkhal igu haysa, kadibna dhabarka wuu xanuunayaa. Marka problemyadaas ayaa jira. Marka maxaa iska baaraysaa, maxay sidee u xallinaysaa? Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hooyada reer Boorama, waxaan leeyahay meel kasta ay ka joogaanba oon salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan dhahayaa. Marka gaxaajeedaan marka ugu horeysa waa in dhakhtar dumarka inay aragtaa. Marka labaad, hormoonada waa inay iska fiirisaa. Haddii caadada qalqal ku jirto, dhabar xanuunka wuxuu ka imaanayaa xagga dumarku ka imaanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay hormoonada in laga baaro, xagga dumarka in laga eego. Waxaa jira maaragtay computer la yidhaahdo ama ultrasound scan oo transvaginal scan la yidhaahdo ayaa jira, kaas ayaa lagu fiirinayaa, la ogaan karaa xanuunkeeda meesha uu ka socdo, waana laga daweyn karaa haddu aan la idmo. Haddiina mataqaanaa 3-4 sano ilaa 10 haddayna gaarin magaradi. Marka waxaan leeyahay xaajiyadaas ha u tagto mataqaanaa, ha u tagto mataqaanaa dhakhtar dumarka ah iyo dhiigagaas hormoonka ah ha laga baaro. Waa tahay doctore, waa mahadsan tahay. Qof kale ayaana soo wacaya, bal aan isagana u gudubno. Halow. Asalaamu calaykum. Walaal, codkaa si fiican ma kuu maqalno, haye kor u qaad. Asalaamu calaykum.
ها مقعاية مقعاية وهاي الصومالية لندن بقى على صوحب ليا حقيقة على صوحب ليسا لندن ها هاي وحاويدينا يا دكتور كاذي بحثت كمحاد محاد لقود زوجين كرا قف عن عمرقي سنة آدسي وينينا كاذا عن حجين كري مرأة لمركة يستوقع وكبع صنع هلو الدواء وكحونا ولا وكوسو نغندونا وحانو قد بينا قدر حيسيسة وأسكو سو نقول دلنا سيانو هذا شنو سمع عدد تلفونك حقا علاج نوجي شرتو أتبع نروحنا ولا وقصو عدنا وانا لسه حرير دلنا حي سيس كا يمكوا كنا نادي ترمعو حرم تحصب وكفري حافظ إسلام مقالة نيروبي مقالة نيروبي دل كينيا حرم عصب والجودة وين يدت كعذرة كلا دون قبا كنا قن جيس كأفريكا dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska umada Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkeysa waxaan ugu qasbay inaan Isli nimaadna waxa way codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday ماشي ودناك ديراتي مال ديربا دكتي بيرهدين حدا وحقيا وحي كبعدي او حان وشيقيا ان ان لايقيه لكرو اسلي حافظة 12 ستريت مونلايت هوتيل كسور جيد كيسا هارتا وحان ربا ان ان امد صوماليات وشيقيا ان وشيقو ان اي اي امان كران عذور كستا اي شيقان ايان انيقى جنرال مديسين قاسة الاوركو جيرتا daawadayaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku jirnaa barnaamijkii hello doctor waxaana marti noogu ah doctor Cali Macow Aways ee qaybii telefoonada ayaan ku jirnaa hello hello assalamu alaykum wa alaykum assalam walaal magacaaga magacaygu waa Faadumo waxaan ka soo wacayaa dalka Holland فاضم هلا نقصوا وعي سووا الهاي محاج عشان دكتور كينا ويديسي هذا دكتور معه وحويدين لها عذر كان روماتيزم كا ما أنت ما كاتا كان ليشين محالي هذا روماتيزم كا روماتيزم كا لقى هلا يدور قيب قيبت ما أنت وحال لقى هلا إيه دمر كا مركا أي عادة كذا ما تأكله لفه هذا سيدا يود بعان يو وحال لو بهاي هاي إنه يكجبت بعدان إن لفها شبان أما دبعت سو قرتا لقى هلا إيه لكن وح كست أو كوس أبسن عفيمات كوا ويدين كرتا دفتر إن شاء الله أنا وح ويدين لها عذر كان أو روماتيزم كأو مرقها قد عاي قد عاي لنا يراد فيبرومولوجي هاي marka dhaqaatiirtu waa la xiriiray waxay yiraahdeen dawo male ee waa inaad ma aragtay exercise ka badsataa socodka badsataa cuntooyinkana ee caloosha dhinaca oo mandhicirka weyn uu xanuunayaa marka way isku xiran yihiin marka waa inaad diyeed dhinaca cuntooyinka dhana iga celiyeen hilibka badan waa iga celiyeen burka daqiiqda cadka sokorta waxyaabahaas oo dhan waa iga celiyeen marka dhaqtarku waxaan weydiin lahaa cudurka marka ma leeyahay dawo muxuuse maaragtay talo igu siin lahaa waa tahay Faadumo ku jir si dhaqtarka laga yaabo su'aalo inuu kaa weydiiyo doctor Faadumo holan ay naga soo wacday waxay tiri waxa igu dhacay cudurka rheumatismka ee murqaha ku dhaca waxa la yiraahdaa fibromyalgia miya la yiraahdaa kadibna waxyaabo badan la leeyahay mamnuucay ha marka doctor muxuu tala isiin karaa tiri dhaqtarka cudurkan hadii aad baan u mahadcelinayaa reer Holandaan waa salaamayaa cudurkan fibromyalgia la yiraahdo horta wuxuu galaa muruqa garbaha galaa garbaha ayuu u badan yahay wuxuu ka mid yahay cudurrada rheumatismka uu ka mid yahay laakiin haddii lagu yiraahdo lama daweyn karo waa been xoogaa yar maaragtay waa jirtaa maaragtay cuntooyinka qaarkood inaad iska ilaaliso inay fiican tahay
لكن عذر كاس وحاجة وبدن يهي حنون كيسة أن أدي أدبكو دبايا مركب حاجة إربضوين الاسكسية داوين الاسكسية وكاي رانا يا حنون كبغل كيبا 19% أيا لغاي رنكرا لكن وفيبروبيلجي وجرا عذر كاس عذر أدك ونب بضن وهي تغاتير تأدب ونب توتارنتي وحادو نب بضن وهي لكن ووحل الداوين كرو فاضوما وقال لك داوين كرا وانا ديشا بس نختار كالسحظة وانا ديشا وقال داوين كرا والرويماتيزم كو كبير ياهي وانا نب بضن ياهي وانا نسكي الاليا فاضوما محاكلو ويديني سا نختار وكحنا فاضومه وكب احد قف كلا ايا نوجد بينا هلو ها السلام عليكم وعليكم السلام ولا المقعى اي ماشي جوكتين هاي الصوماليه لندن كالا سو حد ليسا هاي الصوماليه لندن جوكتا هي مخا ويدينيسا دكتور معو دكتور كقير العاصيه وحا ويدينيا مخا فرها ان كادي بحثك مخا كان قفن اد دان او اهينا ميدل ايج اف أي والله كتير دكتور كأنه سؤال كويس دي على جاوا دكتور هاي الصومالية لندن بين قصو وعدي وحليلة كذي بحثت كقف عن دق هين محاكاة أنا أردني رأى هذه أدبر وما هاد علا يا هو إذا رير لندن رير لندن وسلام يا كل جود مركز أيك جوجل marka waxa dhici karta hadii adiga aad daadan ahayn oo ilmo badan aad dhalin oo maqtaana kaadheysta ama hoos u soo degin waxa jira cudur la yiraahdo chlamydia trichomonas oo infection ah marka waxa laakiin sa uu ku tusayaa marka kaadida ka fakanaysa maba celin kartid ba haday ku qabato in aad ka daasa rabtaa masuul kartid ilaa musqusha aad ka tagto waxa kale oo leeyahay maaragtay wax inay ku soo riixaan hoos ku soo riixaya markasta aad dareemayso mataana ama kaadheysta ama waxba ku soo riixaya markasta hoos ku soo riixaya chlamydia trichomonas liraya marka jeed waa infection laga daweyn karo hadii laakiin ay tahay wixii maaragtay inta kaadheysta uu hoos soo dhacay waxa jira daweyn liraado oxybutynin oo la isku daweeyo hadii dawadaas waxay ku tarweysaa operation bay noqonaysaa waataay wama santay wax kale miya weydiinaysa dawada xagee laga helaa dawada xagee laga helaa doktor bay ku leedahay xagee laga heli kara dawada aniga sidaan aqaan aniga markasta waxaan ka soo qaadi jiray jermanka ka soo qaadi jiray jermanka ka keenay jiray laakiin ma aqaan ingiriiska in laga helo ma sheegi karo aniga markasta dumarka waxaan ugu keenay jiray aqaan ma aragtay jermanka oxybutynin baa liraadaa haddii ay dareenayso hay soo qorto emailka email aan ugu qorayaa daawada waa maadsanta aad ayaa maadsanta waa tahay walaal waa maadsanta adigana doktorka waad la xiriiri kartaa telefoonka kale ku xiga ayaan u gudbaynaa halo assalaamu calaykum anaa ku soo noqday gabadhi faadumo ha su'aal kale aan qabay marka hore waa iga go'ay gabadhi faadumo oo rheumatismka muruqa ku dhacay miya haye soo koob walaal su'aasha kale soo koob ha su'aasha kale waxay tahay hooyada Soomaali joogto xanuunsan dhiikaray leedahay marka marka waxaa lagu sheegay wadnihii xoogaa yar inuu ma aragtay weynaaday haye marka dawooyin badan la siiyay marka hooyada qof iska socotay aan jirtay oo dhaqdhaqaaqaysay hadda sidii markaas wadnihii sidii u ballaarteen ma socon karto wadnaha waa rigriglaynayaan habeenka ma seexan karto marmarka qaarkood hadday socoto waa dhacaysaa way duulaysaa marka dawooyin badan waa loo soo qoray dawo ka mid ah hadda liisa gudbiyay magaceeda waxaa la yiraahdaa angelok marka way qaadataa sidii hore maaha laakiin dhaqdhaqaaqeedu wuu yaraaday marka wax inuu dhakhtarka tala kaasiya rabtaa waa maadsantaa doktor faadumo oo holan joogta ayaa ku soo noqotay waxay tiri hooyaday waxay joogtaa soomaaliya wadii kar bay qabtay laakiin waayadan dambe waxaa lagu sheegay wadnaheedii inuu weynaaday taasna waxay keentay in mararka qaar xataa istaaga ka dhacdo jiifka ku xumaado dhibaato badan daawa loo qoray anjolia la dhahayo wax badan way u tari laaday marka maxaa talaa u naga siinaysaa hooyadaas
aadi aad baan ugu mahadcelinayaa mar kale faaduma reer holandana waa salaamayaa. Xaajiyada wadnaha ayaa laga hayaa, wadnaha haddii laga hayo oo dhiikarna uu jiro waxaa jira dawooyinkaas oo hoo la siin karo oo ka wadnaha soo celinaya oo neefjuurka ka baabi'inaya oo hurdada uu soo celinaya, laakiin waxaa laga yaabaa xaajiyada wax kale inay jirkeeda ku jiraan beerka iyo keliyaha, ha laga fiiriyo ha laga baaro haddii habeenkii ayna seexan karin. Saddex meel buu ka imaan karaa marow mar, waa beerka ama kelida ama xeejkii maskaxda, wax la yidhaahdo mid aniga hadda aan buuka qori jiro aan buuka qoriyo la yidhaahdo Alzheimer ama la yidhaahdo Parkinson ayaa jira laftigiisa. Hadduu Alzheimerka yimaado hurdada habeenkii waa baxaysaa. Marka dawooyinaa jira la siin karo maanta oo lagu dejin karo oo maskaxdii soo celinaysa. Haddii kale ilowsha badana imaanaya habeenkii intay soo kacdo waxbay raadinaysaa, habeenkaas oo dhan lacag bay raadinaysaa, alaab bay raadinaysaa, waxaygii xaggee uga baxay bay leedahay oo dhan maseexanayso, waa lagu dhibtoonaya. Marka xaajiyada waxay u baahan tahay dawooyin ay u baahan tahay iyo la sugan waqti badan, bal hala fiiriyo dhakhtar fiican. Waaye doctore, adigoo kale hadda Muqdisho joogta maamada, haddii lasoo qaado oo lagu keeno ma caawini kartaa? Absolutely, haa waan caawini karaa, weliba si fiican baan u caawin karaa haddii qofkaas aniga uu gacantayda soo galo. Laakiin hadda waxaa ka xumahay, aad baan uga xumahay, way ka dheertahay maana qofkaas oo kale wax la mida meeshaan aan ku daaweeyaa hadda oo maalin kasto. Waata oo maadsan tahay Faadumo. Waa rajaynayaa dhakhtarka haddii xaafadda Isliin uu joogaa Nairobi, maamada aad u geyn kartaan in aad u geysaan sida ugu fudud. Haye walaal, waa mahadsan tahay doctorku, waad u geyn kartaa, waa ku mahadsan tahay. Qof kale ayay ku xiga ayaan fursad siinaynaa si barnaamijka ay inoogala qayb qaataan. Halo, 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 walaal codkaa kor u qaad, waa ku jirtaa. Salaamu calaykum. Waalaykum salaam, magacaaga? Shamsu xaggee joogtaa walaal? Soomaaliya. Soomaaliya joogtaa, haye, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka? Doctorka waxaa weydiina hooyaday ayaa sijada ama dhiig ka socdaa. Hooyada maxaa ka socda? Way dhiig baxaysaa, sijeed bilood way dhiig baxaysaa. Dhiig bax, haye, wax cudura oo ay qabtayna ma jira miyaa? Dhakhtarka Muqdisho dhan waa la geeyey, waxay dhaheen hooyada cadday ka jaray, way baareen, waxay qabtaa ay dhaheen kasar ka baareyna, haddana waxay dhaheen waan ka weynay. Meeqa jir waay hooyo? Hooyaday waa 65 sano. 65. Marka dhiigaa iska socdo waxna waa laga qaban la'yahay. Waxna way mid walba waa kuwa negative, haddaan aanay ultra laga bixin waxay dhaheen cudurba ma qabtay, see uga bixina way dhiig baxaysaa. Waa tahay, waa mahadsan tahay, bal dhakhtarka isagana aan weydiino waxa keeni karaa. Doctore Shamso, Soomaaliya naga soo wacday, hooyaday way xanuunsan tahay tiri, muddooyinkan dhiig bax baa ku socday, dhiigaa iska soconaya, dhakhaatiirtana waxba waa ka qaban waayeen, da'deedana waa 65 sano. Maxaa keena marka cilladda, cudurrada keena waxyaabahaas maxaa ka mid a? Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, gabadhaanna waan mahadcelinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado dhiigga lagay ma dabadoo ka socdaa mise xagga hore mise xaggee buu ka socdaa? Mana maqlaysaa Shamso? Haa, ku maqlaa. Dhiigga xagguu ka socdaa? Ma meesha caadadu ka timaado caadiga ahaa mise meel kale uu ka socdaa jirkeeda? Waa meesha caadadu ka timaado, meesha caadadu ka timaado. Waa caadada meesha ka timaado caadiga, marka problemkaasaa jira. Bes waa gartay xaajiyada sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan makaanka ha laga saaro. Haddii markay caado istaagto oo ay timaado caada ay timaado 10 sano, 15 sano kacadi hadday timaado, waxaa 80% lagu xisaabaa kansar inuu meesha ku jiro. Waxa la yidhaahdo endometrial carcinoma wax la dhaho, ama cervix carcinoma la yidhaahda, ayaa meesha ku jiri kara. Waa khatar, aad bay khatar ugu jirtaa. Marka xaajiyada yaan la sugin,
muddo badan yaa la siiyay sida uu dhaqsaha badan makaanka kollaygii kollayga wax dambe ku dhali mayso dibadda ha loo saaro sidii ayada loo badbaadiyo sida uu dhaqsaha badan taas ayaan talo ku siinayaa ajijeeda daawadeeda midda keliya waa ban makaankaas in dibadda loo dhigo mahadsani doctore shamsu adigana waa mahadsan tahay qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa waxaan jecelnahay ilaa laba qof saddex qof inaan fursada siino si ay bal dhakhtarka uga faa'iidaystaan waqtiga kooban ee uu nala joogo si ay barnaamijka uga qayb galaan oo su-aalaha u soo weydiiyaan halo halo asalaamu calaykum wacalaykum assalaam magacaaga walaal maxaa lagu yidhaha jimca xasan haye sucuudigan kasoo hadlaya marka waxaan rabaa doctorka inaad ii weydiisiin caloosha ayaa layga jaray suwalaal xagee aan su-aal ku weydiiyo sida la yidhaahdo walaal wax yar aan ku weydiiyo magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa igu soo celi maxaa tiri magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa bliis igu soo celi waxaan kasoo hadlaya sucuudi carabiya nimco xasan baa la yidhaahdaa haye nimco marka su-aasha hore u gal walaa su-aashaedu waxay tahay waxaa layga gooyay maraaro bahashan xameysida la yidhaahdo haye afar bilood ka hor baa layga jaray maxaa dhaha imika halkaa labxada ilaa feeraha midigta ilaa bidixda waxbaa iga soo burburan iga soo kulsuusan way xanuunaysa way damqanaysaa saan feer culus qaado way damqanaysaa marka inaad doctorkii weydiisaan rabaanaa si falaa inaan dhakhtar ku noqdo ama sababtu waxay tahay mahadsanid doctore nimca xasan sacuudiga joogtaa waxayna soo weydiisay xameeti ayaa layga saaray tiri haddana meeshii xameetida iyo xanuun baan ka dareemayaa ma inaan dhakhtarkii ku laabtaa maxaan samaynayaa nacam waa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ra-iis sacuudi arabiyana meel kasta ay ka joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka naciima waxaan leeyahay haddii xameetida marka laga saaray ay ka badan tahay saddex bilood ilaa saddex bilood waxaa la rabaa markii lagaa saaro xameetada in cuntooyinka qaarkood subaga badan kuwa saliidda badan iyo waxshiilan inaad iska ilaaliso saddex bilood kadib caadi waxa weeyaan inaad cuni karto wax kasto haddii laakiin aad xanuun dareemayso xanuunkii hore ee xameetada markii intaan lagaa saarin ku aaya maa wuxuu waxaa dhici karta caloosha inuu ka imaanayo aad u baahan tahay caloosha baaritaan inaad iska samayso laakiin dhakhtarkii ku qalay uma baahnee waa mid raadsataa mid caloosha kuleh takhasus kule yaqaano cudurka caloosha oo kaa eegi kara haddii ay muhiim noqotana tubo lagugu dhaadhiciya haddii kalena mataal ultrasound scan iyo dhiigkadi lagaa qaado lagu garan karo waxa ku haya oo lagaa daweyn karo insha allah waa mahadsan tahay doctore qofka ugu dambeeya ayaan siinaynaa fursadda waqtiga oo celiyani naga aawadid halow halo asalaamu calaykum wacalaykum assalaam walaal magacaaga iyo meeshaa joogtid cabdow saalim london kasoo hadlaayo cabdow saalim london kasoo hadlaayo haye maxaa weydiinaysaa dhakhtarka naagteedu waxay qabtaa cudur la yidhaahdo fibromyalgia marka marmar sharatika ma kici karto igu soo celi cudurka maxaa la yidhahdaa fibrio fibromyalgia marka maxay dareemaysaa barbar saratika maba kici kartaba ama fadhi saratika ma soo kacayso for couple of days ama sometimes sidaas oo kale waxaa kaloo otrit soo qabtaa marka maxaa kaalmaatoo la siin karaa doctor kii weydiiyey waayay waa bal waa dhakhtarkan weydiinaynaa doctore cabdow saalim wuxuu naga soo wacay london wuxuu leeyay naagteeda waxay qabtaa cudur la yidhaahdo fibromyalgia oo socodka dhibaayo fadhiga badan dhibaayo kici karin marka wax badan daawo waa la siiyey haddana weli sideedii waayo cudurkaas muxuu yahay maxayse ku badbaadi kartaa cabdow saalim aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa reer london mar kale waa salaamayaa horta cudurkii hadaayatii gabadhii naga soo wacaysay holland waa cudurka ay sheeganaysay fibromyalgia la yidhaahdaa murqohu galaa laakiin fibromyalgia wuxuu leeyahay dawow leeyahay xanuun badan buu leeyahay haddii aan lagaa daweynin laakiin dawuu leeyahay goor hore haddii lagaa wax laga qabto waxaana loo baahan yahay cuntooyinka qaarkooda in layska ilaaliyo weliba waxa subaga badan waxa
liita badan hilibka badan iyo in la iska ilaaliyo hilibka gaduudan kalluunka iyo digaagga ayaa aad u wanaagsan in la cuno oo karsan cuntooyinka karsan laakiin waxaa jira daweyn aa jira oo laga qaadan karo aniga dee sidaan aqaano meeshaan maaragtay waxaa jira waxa la yidhaahdo artotec oo laga qaadan karo artotec daawo la yidhaahdo ayaa jira oo rheumatism uu ka mid yahay fibromyalgia wuxuu ka mid yahay cudurada rheumatismkaka oo aad buu u dhib badan yahay dhakhaatiirta xataa way ku dhibtootaa oo dawadiisa ma garato marka cudurkaas laftigiisa wuxuu ubaahan yahay oo oloni buu ubaahan yahay marka daweynkaas haddii loo helo wax badan baa ka fududaanaya waxaa keliya mataanaa uu kugu harayaa daweynkaas markasta in la qaato ay naqanaysaa ma naqanayso inta dawo lagu siiyo aad bogsato oo dawada iska dayso fibromyalgia waa chronic disease aada umaadsantaha doctor waktiga waata cabdow haye doctor cabdow weli waa ku jiraa wuxuu leeyahy meel qorax leh haddii la geeyo wax ma iska bedelayaan maadaama hadda qabow iyo ay joogto london iyo meel kulayl haddii la geeyo inay wax isbedelaan ma dhici kartaa meel kulayl haddii la geeyo wax badan baa iska bedelaya oo cudurka buu ka yanaya cudurkan chronic disease waaye bixi maayo laakiin hadday meel kulayl tagto ay soconayso ay dhaqaaqayso oo kuleel ay hesho dabcan waa ka yaraanaya aad iyo aad buu ugu yaraanaya waa mahadsantahay cabdow doctore adigana waa mahadsantahay waqtiga aana siisay daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka halow doctor anigoo nadaara ayaa idinla socodsiinaya engineer malina waa noo farsamaynayay doctorkana isagoo jooga xaruntiisa islii magaalada nairobi ayuu barnaamijka qayb galay ciddii danaynaysa dhakhtarka ama nairobi joogta ama meel ku dhow joogta toos ayay u tegi karaan cusbitaalka casriga dhakhtarka uu ka furay xaafadda islii ee magaalada nairobi dalka kenya xayeysiiska dhakhtarka ayaan kusoo gabagabaynaynaa si aad u ogaataan halka uu cusbitaalka ku yaallo iyo sida aad ula xiriiri kartaan inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno waa anigoo nadaaro idinle sida ayuu nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaa lagu wargelinayaa in doctor Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa waxaa nagu qasbay inaan isli nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meesha wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine khaasatan uurku jirta xagga dumarka xagga caruurta wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha allah haddaba doctor Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay cusbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka doctor Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.